shir aad u ballaaran oo looga soo horjeedo habdhaqanka dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo maamulka Jubba ayaa ka dhacay galbeedka magaalada London. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka qaybaha kala duwan ee waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa wuxuu u dhacay sida tan. waxaan maanta halkaan isugu timid beesha Shiikhaal oo ka dacwoonaysa maamul xumada Soomaaliya ka jirta oo ay ugu horeyso dawladda Soomaaliya ee madaxweyne Farmaajo uu ka yahay iyo midda kaaraha lagu haysto ee Jubbooyinka. waxaan kaloo sheegaynaa xaqayaga marna inay Shiikhaal inaysan ka tanasuleen abadan. waxaan cadaynaynaa oo meeshaan caawa ka jeedinaynaa dawladda Farmaajo madaxweynaha ka yahay iyo Jubbooyinka Axmed Madoobe uu ka sheegtay inuu asagu u yahay madax ee uu qoriga ku xoogay haddana qoriga uu ku haysto ummadda degan ka raali noqon mayso in qori wadankeeda looga qaato. xaqdarada Farmaajo oo dawladda federaalka iyo maamul isku sheega burcadka Kenyaatiga wato ee Axmed Madoobe sawaaxiliga kansaday dalkeena haysto in uu dhul Shiikhaal been ku haysan karin Soomaaliya ha ogaato. horta aad iyo aad aan xumahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan u sheegaynaa hadduu sidaa ku sii socdo inaanu meesha uu ka bixi doono Soomaali ay ogaa doonto. Dr. Xasan Saal North America arrimaha xaqdarrada ah ee lagu sameeyay dawladda Soomaaliya isku sheegtay ee laga dhisay Farmaajo ahayd Farmaajo iga geeya ayaan maraynaa. ummadda Soomaaliyeedna waxa ay ku dooratay waxay ahayd in uu isbedel sameeyo isbedel iska daayay maanta wuxuu marayaa iga geey nagu beesha Shiikhaaleed haddaan nahana waxaan leenahay waan iska qabanaynaa ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegaynaa waxaan doonaynaa inaan iska qabano waan iska ka qabanaynaa Axmed Madoobe. waxaana loo baahan yahay runtii waxyaalaha dawladda federaalka aan ka tabanayno iyo waxa gobolka Jubbada hoose aan ka tabanayno labadaba horta caalamka waxa u sheegaynaa inaan dulmi halka ka tabanayno iyo cadaalad darrona lagu sameeyay meeshaasna waxa weeye dad wakiil oo aan ku kalsoonahayna meesha inaysan noo joogin Axmedna uu sidoo rabo iyo ninku rabana uu magacaabanayo asag caawa halkaan isugu yimaadeen waxayna isugu yimaadeen cadaalad darrada iyo dhibaatada iyo muxuu isir sooca lagu sameeyay beesha Shiikhaaleed. dadka deegaanka nahay aftina kama qaadin dastuur maana wada qoranin jabhad meesha timida Jubbaland la baxday nahnu ضد Jubbaland. waxaan u sheegaynaa Axmed Madoobe aeroboortka mudaharaad baan uga soo horeynaa aan dhigaynaa boorarka waa noo diyaarsiin. waxaa kaloo u sheegaynaa meesha shirka lagu qabanayo banaankeeda inaan taaganahay annagoo ku mudaharaadayno. Kismaayo wax maamul yiraaha kama jiro waxaa jooga Axmed Madoobe annaga waxaan nahay dadka deegaanka ugu weyn oo degan wax nooga qayb galay ee dastuurka la sheegay iyo baarlamaanka la sheegay iyo wasiirada la sheegay iyo maamulka gudoomiyaha la sheegay wax aan shuqul ku leenahay ma ahan. Axmed Madoobe wuxuu rabaa diyaaradaha reer galbeedka inuu noo adeegsado. go'aankiisa wuxuu yahay Shiikhaal meel kasta joogto qori ha qaatan dagaal cilaamana ogaada. Wassalaamu calaykum.